kulanti wanaagsan qodobada ugu waaweyn dal marniyus xilligan idinkugu soo gudbi doonnana waxaa qayb ka ah somalilan oo qorshaysa duulaan culus oo ay ku qaadaysa fadhiyada ciidanksis ee gobolka sool iyo nooc taan oo amar culus bixiya kadib socdaalkiisijidaha hore ee dagaalka gobolkaasi wararkii ugu dambeeyey khilaafka maamulka puntland oo meel adag gaaray iyo jaa wareerka siyaasadeed ee deegaanadaas oo baahay iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo safar ku tegay imaaraadka carabta xilli mucaaradkii ugu badnaa ay soo gaareen caasimadda dalka iyo qorshayaal xasaasiya oo ay martigelinaysa magaalada muqdisho qodobada iyo kuwo kale goortaan waxaa ku wari doonaa waerarka dalmarilius daawadayaal ee u diyaar garooba tebintooda aynu ku anbaqaadno isku soo noqod wanaagsan daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birberteenna youtub dhooxa wararka subskribka saare janaalkeena helwared iyo warbixinno aynu goorkasa halkan baahintooda si guud ugu warino haddii aynu ku bilowno somalilan ayaa la xaqiijinay qorsheynaysa duulaan culus oo ay ku qaada fadhiyada ciidanka c c ay kuleeyihiin gobolada sool cayn iyo sanaag deegaano ka tirsan somalilan oo waayihii dambaba wade is-aruursi baahsan oo ciidamadeyda ay duba habeen xoogan ugu sameynayso kadib jababkii ay kasoo gaara bilo kahor deegaanadaas ayaa mar kale qaadata go-aan saameyn togan ku leh xarimaha la xiriira difaaca bulshada reer is c iyo inay mar kale gudaha u galaan deegaanada horey khasaaraha ugu wajaheen taliyaha guud ee ciidanka somalilan nuux ismaaciil tan oo waayihii dambaba safare ku kala bixinaya jidaha dagaalka gobolka una kurgalaya awooda ciidankiisa is-diraajiyadda dagaal ee la raba iyo qorshaha ay ku dagaalgalayaan ayaa mar kale la xaqiijiya amar uu wakiil kaga yahay madaxweynaha somalilan muuse biihi cabdi inuu bixiyey nuux taani ayaa soo jeediyay in la qaadayo dagaallo saf ballaarana lana joogin xilligii la sugi lahaa inay iic mar kale ugu timaada halka ay ku sugan yihiin ciidanka somalilan maadaaba waayay damba khasaare is-dabajooga ay jidaha dagaalka ku dhexleen nuux ismaaciil taani taliyaha guud ee ciidanka militariga somalilan ayaa sheegay inay ciidamada u diyaar garoobaan howlgal aan la ogeyn intuu qaadan doono balse diyaar lagu yahay in dhammaanba ay dib ugu hantaan deegaanadii hore gobolka sool ay somalilan khasaaraha ugu wajahda shan iyo labaatank ogoost wixii kaga dambeeyana nuuctaana ayaa qarayn looga gacan sareeya dagaalada deegaanadaasi ka socdo ciidankii ugu badnaa oo militariga iyo kuwa dadka deegaanka iyo somalilan isugu keentay jidaha dagaalka waxayna dagaalka ay markaana cilaamiso u yahay mid ka duwan kuwii hore oo la sheegay in ay naf iyo maalba ku huri doonto sida ay dib ugu qabsan lahayd goobo ay qayb ka tahay laas canood waa sida hadalka u dhigaene howlgalka militari ee somalilan u qorshayso in lagu bartilmaamay sada fadhiyada ciidanka c c talisyada muhiimka ee ciidamada difaaca ee bulshada cc ee xilligan ay salliga u a ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay jiidaha galbeed iyo jiidda oog cayn deegaana ka tirsan ay ka dhaceen dagaallo xoogan amarka ka yimid taliyaha ciidanka militariga somalilann wakiilka uu kaga yaha muuse biih cabdi ayaa kusoo aadaya xilli awoodihii ciidanee ugu badnaa ee garabyada in ay kala gaareen jiidaha dagaalka gobolkaasi somalilan waxay heegan gelisay ciidamadii ugu badnaa oo guutooyin milatariga iyo kuwa dadka deegaanka ee xilligani ku dhawaaqay dagaalka inay qayb ka noqonayaan waxayna saanadda hubka culus u soo gaarsiisay oog dulaedka buqdharkeyn meygaagle oo cayniyo deegaano kale inay qayb ka noqdaan howlgalka safka ee somalilan ay cilaamisay dhanka kale maamulka khaatuma taliskiisa ciidan ayaa mar kale adkaya amniga xaduudaha deegaanada ay ku sugan yihiin taa uu horseed u noqon karay inaysanku jabin ciidanka somalilan istaraajiyadda militari ay dejiyeen saraakiisha ciidamada e maamulka c c ayaa la xaqiijiyay inay furumaha hore dagaalka ay ku yeeshaen kulamo culus is-daraajiyada dagaal oo xooggan taasoo ay kaga hortagayaan guud ahaanba gulufkooda la xiriiro hirgelinta hadafka somalilan iyo qorshaheeda dagaal ay ku gaarayaan deegaanadai hore e awoodda ciidan kaga saareen maamulka biixi ayaa ku howlan guud ahaanba hirgelinta hadafyadiisa dagaal iyo qorsho militari ki ugu cusla kaas oo la sheega in lagu ekeynayo goob kas oo fadhi u ah somalilan ama ay horey u joogi jirta shan iyo tobankii sana ee ugu dambaysay inkastoo mucaaradka iyo xukuumadda muuse biixiba ay xilligan ku midaysan yihiin dagaal la qaado waxaa maalmihii dambe hargeysa burco berbere iyo degaano kaleba ka qabsoomay kulamo xoogan shirar lagu taageeraya dagaalka somalilan oo la xaqiijiy inuu yahay kii kama dambaystaaha si kastaba haatee gurmadyadii ugu xooganaa ee garabyada dagaalamaya ayaa gaarayjidaha dagaalka gobolkaas waxaana ciidankii ugu badnaa lagu biiriyey xilligan inay qayb ka noqdaan howlgalka militari ee somalilan ay garwadeynka ka tahay iskudayga ay somalilan ku qorsheynaysa dagaallo xoogan oo ay ku bartilmaamaysa fadhiyada ciidanka c c iyo kuwa difaaca bulshada deegaanadaasi ayaa ku soo aadaya xilli mar kale la xaqiijiyay dhanka maamulka khaatuuma inuu dejinayo is-daraajiyadii bulshadiisa ku difaacan lahaa haas caanood waxaa kasoo baxay amaamir culus oo saraakiisha amar lagu siiyey mar kalena waxaa laga soo gotiyey ciidamadii ugu badnaya gaadiidka dagaalka oo ku birajidaha hore kuwaas oo difaaca qayb ka noqonayo guud ahaanba gobolka sool waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa ciidan io ugu cuslaa xiisadda iyaana meel adag gaarta taa oo horseed u noqonaysa marba marka ka dambaysa inuu xoogaysto ismaandhaafa ka dhexeeya dhinacyadan dagaalka culus ee gobolka sool uu ka dhex taagan yahay wix kusoo korro wararka soo aadan ayaanu kusoo gudbi doonaa ee markaana madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada abuduba ee iskutaga imaaraadka carabta halka uu kaga qeybgalayo shir caalami oo isbedelka cimilada adduunka looga hadlayo ameertadii labaatan iyo sideedaad oo ka furmaya dalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa kusoo bandhigi doona shirkaasi saameynta xoogan ee isbedelka cimilada ay ku yaalata nolosha dadka soomaaliyeed muhiimada in loo helo taageero caalamiya iyo qorshayaasha dowladda ay kula tacaalaysa daadadka iyo fatahaadaha ay sababtay duufaanada soomaaliya xilligaani ku dhufto oo sababay khasaare nafeed iyo kuwo hantiyadeed ee kasoo gaaray kumanaan ummadda soomaaliyada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxau halkaas ka bilaabi doonaa kulamo culus intuu imaaraadku uu ku sugan yahay ula qaadanayo madaxweynayaasha wadamada caalamka ee shirkaasi kasoo qeyb galo si uu taageero caalamiya lagu helo gurmada degdeg oo u baahan yihiin dadkeenna ku dhibaateysan deegaanada ay xilligani roobabka xoogan ee daadadka wata ay ku dhufteen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waayihii dambe dhaleeca culus ku wajahayay iyo eedeymo la xiriira shirkasa oo ka furmaya wadamada caalamka inuu isagoo dowlada ku matalo sidoo kalena waxaa la sheegainy shaqa la-aan culus oo wajahday ra-iisul wasaaraha dalka wasiirka arrimaha dibadda wasiirka qorsheynta iyo dhinacyada kale arrimaha diblomaasiyadda quseeyo xasan sheekh maxamuud iyo waftiga horkacaya iyo imaaraadka kulamo culus ka wadi doono isla bishan ayeed markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud imaaraadku u tegey sidoo kalena uu ku galaqaleen waxayna xilligan ka mid yihiin dowlada saaxiibada ugu dhoweey soomaaliya dhanka kale waxaa magaalada muqdisho ka socdo kulamadii ugu cuslaa o xasaasiya oo xilligan looga doodayo ismari waaga siyaasadeed ee ka taagan dhamaystirka dastuurka dalka xubnihii ugu badnaay mucaarada ayaa xilligan soo gaaray muqdisho si ay qayb uga noqdaan shirkan mar kalena u dardargeliyaan amaay u hor istaagaan hadafka xasan sheekh maxamuud ee la xiriira hirgelinta nidaamiga waxkabedelka dastuurka dalka ama dhammaystirkiisa xubne uu qayb uu ka yahay xasan cali khayre iyo siyaasiyiin kale aya caasimadda dalka u soo gaaray ku biritaanka gulufka xoogan madaxda maamul goboleedyada ayaa qaarkood ku sugan yihiin waxaa la xaqiijinayo soo gaari doona maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihi hore ee soomaaliya iyo dhinacyo kale inuu xilligaansi uu qayb kaga noqdo shirka ka furmaya magaalada muqdisho dhaqdhaqayada culus ee xilligan siyaasiyadeed ee ka socda caasimadda ayaa aad u xoogaysta waxayna mucaaradka isla maeldhigayaan qorsho ka dhanaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ugu dambeyntiina muranka siyaasadeed ee maamulka puntland ayaa meel adag gaaray waxaana la xaqiijiy caawa inay garowa marti gelinaysa dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwa igu cusla wararkii ugu dambeeye xilligan kasoo gaaraya dal marneus ayaa ku waramayo inay aad u baahday cabsida laga qaba dagaallo dhexmara ciidanka xukuumadda iyo kuwa mucaaradka taasoo horseed u tahay ismara waaga siyaasadeed ee aada ku xoogaystay iyo inay dhinacyadan isku soo dhawaalayen ilayo hadda kulamo ay qaybkayihiin siyaasiyiin isimada dhaqanka iyo dhinacyada bulshada ayaa ka socda magaaladaas oo xal loogu raadinayo in wadda xilligan puntland loogu bixiyo aan ahayn doorashada qof iyo codka ee xukuumadda ay ku dhaganta iyo tan dadban ee mucaaradka dhaqdhaqaaqa xoogan ee ismari waaga siyaasadeed ee deegaanadaas ayaa aad u baahay waxaana la dareemaya ciidamaha xdafa oo gudaha garowa bandhigyo culus ku sameynayo horseed noo noqon karto dagaallo ay martigelisa magaaladaasi guud ahaan shabakadda wararka dalmar news waa naga intaa timinta aqbaraadka xilligan boggeenna youtub ku biir subisgaraabka saare waxaad heli doontaa warar iyo warbixino aynu goorkasta halkaan baahintooda ku anbaqaadna ee nabadgelyo